وأنا وجهي عبد الرحمن حالد والبوادي ودول قادنا يسا لكن أنا جمر بمدة وايو waxaan kula rabaa nolol qurux badan nolosha mugdiga aniga ku noolahay ama ii bilaami rabtana ma rab inaad ku noolaatid waa ku barya Cabdiraxmaan aniga dartee uu sameeyay diga dheeraatid aniga waxaan dareemay inay jab saayida oo biiga daran dhaawac soo gaaray iyada waayo maskaxdayda oo dhan waxay ka dhaadhicisiin aniga iga fogaato aniga waxaan soo aaday guriga anigoon jawaabin sidaan isbitaalka uga soo baxay xilli hore subaxnimo aan duurkii guriga u imaaday maanan qadinin casho warkeeda sheegin waayo waxaan noqday qof dareemaya niyad jab iyo xanuun intaas kadib ayaan waxaan isku dayay inaan si degan kula sheekaysto waxaan wacay teleefoonkeeda dhowr jeer kadibna waxa iga qabatay habayar waxay ii sheegtay inay hurdayso haddana aanan kicin karin laakiin markaasi waxaan dareemayay codkeeda oo ka mid ahaa habayar waan ku baryaa ha ii sheegin oo wajiiftaa dheh waxaan damiyey teleefoonka murugti ayaan igu sii laba jibaarmatay waayo sababta iga fogaanaysa ayaa dhibka ayada soo gaaray inaan aniga ku rafaadin ama aanan ku murugoonin waa sida ayada niyaddeeda ay ka dhaadhicisay anigana waxaan noqday maqna jooge noloshoo dhan dhinacay uga leexsan tahay saaxiibadayna waxay isku dayeen inay igu soo celiyaan noloshii cajiibka ahayd aan iska haystay aan ku faraxsanaa laakiin way dhici weysay maalmo ayaanan ku qaatay sariirta korkeeda anigoo iska murugoonaya marna indhahayga ilin soo dhaafayso mar walbana waxaan soo xasuusanayay erayadii ay ugu lahayd ay ka mid ahaayeen nolosheeda waa mugdi mana rabo mugdigan inaad iga soo dabageshid waxaan rabaa inaad farxad ku noolaatid iyo erayo kale waxaan noqday ruux aad noloshay ugu culus tahay markaan isbitaalka tago oo ilimeyn jirtay weliba murugo saa'id ah ayay dareemaysay dhakhtarka ayaan iga codsaday inaanan imaanin isbitaalka maadaama mar walba aan u imaado gabadha wadna garaaceedu uu saa'idayo aanan loo ogoleen xaaladaha qaar inay maskaxdeeda ku qaado waayo maskaxda joogga ayaa ka gaartay feeraheeda waxbaa gaaray stress kalena wuu hayaa dhibaato kalena aydaaba ku jirtaba waxaan iska imaaday guriga xilli habeenna 6:40 daqiiqo ayaa moobilkayga la soo wacay markaa fiiriyey wuxuu ahaa lambarka gacalisadeeda aadan uga murugooday weliba waxaan isiri maxaa laguu sheegi rabaa oo lagu dhihi rabaa adiga markii aan teleefoonka qabtana waxay ahayd habeer waxayna igula soo booday igu tiri Cabdiraxmaan bishaara ayaan ku wadaa ee soo bilqayr ma dhahaysid waxaan ku yidhi habeer ii sheeg maxaad ii sheegi rabtaa habeerow saaxiibta waa i badbaadiyey weliba galabta ayuu dhakhtar yidhi waa la caawin karaa lugteedana jarmo maahan oo waxaa jira sababo kale oo lagu xalin karo anigaana isku day inaan xaliyo xitaa hadday dhici weysana waxaan isku day inaan caawiyo kadibna loo diro dalka dibaddiisa balse aanan lagu degdegin in la jaro lugteeda waan farxay weliba farxad saa'id ah waan qaboobay aniga oo dhan weliba qabow aad u daran waan hadli waayey waxaan dhowr jeer ku celceliyey habeer marunbaa habeer marunbaa habeer marunbaa waxay igu tiri rumaysa Cabdiraxmaan waan ku dareemi karaa saaxiibta xaaladeeda hadda sidii hore way kala fiican tahay waxaan ku codsaday inaan isbitaalka xilliganba soo baxaan u tago gacalisadeeda si aan u ogaado bal wejigeeda xaaladda uu ku sugan yahay markaas waxay iga codsatay inaan xilligaas soo bixin nafteedana aanan qalqal soo gelin ayadoo weliba si degan igula hadlayso codsiga habeer ayaan tixgeliyey waxaana ku laabtay sariirteeda weliba anigoo dareemaya farxad weyn kadibna sariirta markaan ku laabtay waama jiifan waayeba habeenkii oo dhan galgaladunbuu wakhtigii igu dhammaaday kadib subaxi waan iska labistay waxaan tagay isbitaalka markaan qolka ugu galayna waxay ahayd gacalsideeda aragtideeda markii aragtaba mid ilimaynaysa ilin iyo murugo ayaana mar hore soo dulfooshay waxaan ku yidhi habyar waxaan rabaa inaan si keliya kula hadlo gacalisadeeda waa ku baryaa ii saamax hal mar bannaanka istaag habyarna bannaanka ayay nooga baxday waxaa ku haray qolka aniga iyo gacalisadeeda waxaan ku yidhi wadka waad samirtaa wixii muuqda waan qabo wahay waatanoo kale